si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa wuxuu soconayaa 3 maalin iyadoo ay ka soo qayb galeen xubnaha golaha Soma iyo sidoo kale marti sharaf kale. Gureen ayaa waxa goobta ka hadlay Maxamed Cabdi Wahaab isagoona ka warbixiyay kulankan iyo ujeedkiisa. 2019 waa ka shaqeynay 2020ka markii aan soo gudbay waxyaalaha madaxda Soma ay qabteen oo ugu waaweyn waxa kamid ahay ama sanadka hore aan soo ogaanay 2019ka in media houseska ay xoogaa culaysyo badan iyo dhaqaale yari badan ay jirtay. Waxaan isku dayna sanadkii 2020kii inaan u raadino fan iyo wax ay ku sii socon karaan media houses. Marka waxaa nasiib darro ahayd isla 2020kii in uu dhacay koronihii oo dhaqaalaha adduunka oo dhan hoos u dhacay Soomaaliyana ay ugu sii dareed. Marka si ay idaacaduhu aysan u dimin oo problemkaas aysan u qabsan maadaama laga yaabo in dhaqaale hoos u dhac badan ku yimaado, waxay ku tiirsan yihiin waa ganacsiga iyo waxa la mid ka ah haddii kambaniyadii ay culays soo wajahay maadaama adduunku kala xiray. Si aysan media housesku u dimin, waxaan ka shaqeynay inaan u raadino programyo dadkana lagu wacigelinayo media houseska ama xarumaha warbaahintu ay ku helayaan lacag ama dhaqaale ay ku sii socdaan in muddo. Qaar ka mid ah marti sharafkii kale ee ka soo qayb galay isla markaana ka kala socda ururada saxaafadda ee ka howlgala magaalada Muqdisho, dhankooda goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen. Warbaahin jirtay 30 sano, 20 sano, canshuur bixinaysay oo shaqaale u shaqeeyaan 20 qof oo dhalinyaro Soomaalida wiilal iyo gabdho ay mushaar ka qaataan ayaa maalin walba qolo kasta intay mar timaad wasaaradda warfaafinta waxay ku soo rogtaa warqad yar oo jeebka ay kala soo baxday ayay soo saartaa Facebook-ka soo gelisaa. Markaasi waxay tiraahdaa waxaan ka rabnaa diiwaangelin, weliba diiwaangelintaasna sida hadba ay la noqoto subaxaas ayay ka dhigaan, inta kun oo doolar iyaga ay la noqoto ayay ka soo saaraan. Dhibaato shaqaalaha wadanka uusan qabin oo warbaahintu qabtaa horta ma jiro. Wadanka shaqaalaha shaqaale weynaha wadanka ee jira dhibaato qabaa jirta, ama dowlad hala joogo ama bareefad hala joogo si gaar loo leeyahay. Dhibaatadaasaan qabna annagana warbaahintaasi qabtaa iyada. Waxaan marka rabaa xeerka oo shaqaalaha ee wadanka in la fiiriyo meesha uu naga anfacayo iyo meesha naga anfacay. Xuquuq wariyayaashu gaar u leeyihiin oo shaqaalaha uusan lahayn miya jirto? Ma jirto. Mar walba way ka sarreysaa midda gabdhuhu ay ka helaan xarumaha idaacadeed ay joogaan. Soomaa ka tirsanaadeen ama Soomaa banaankeeda ha ahaadeen gudahaan Soomaaliya. Waana wax aad looga xumaaday in gabar subaxii soo tagta ee shaqo soo aada galaaska biyaha cabaysa ama xarunta haddaa wax lagu karinin ee lacag yahay gaariga lacag ku soo raacda reerkii wax ka sugaayo inay haddana lacag la'aan laabato oo dhaqaaluhu uu ku yar yahay. Faayda way shoppingka iyo dharka gabdhuhu ay xirtaanna waa ka qaalisaya ka wiilasha. Isaga umaba qornaba saacaduhu shaqaynaya ma yaqaano, waxa uu idaacadda ka qabta ma yaqaano, maalinna shaqooyin kale oo mihnad saxaafadda ka baxsan ayuu qabtaa. Hadduu doono wax kale ayuu noqdaa oo mihnad saxaafadda aanan uga wanaagsanayn. Maanta halkan waxaan joognaa waa jeegii, waa shirweynihii. Shirweynuhu wuxuu ahmiyad gaara u leeyahay golaha guud. Waxaan rabaa golaha in aan runtii u sheego ururka inay xaquuqa ay ku leeyihiin, iyagana waajibaad uu jiro. Akhriska kale waxaa arkay ayagoo la soo celiyay marka dagaal badanaa jiray, mana garanayna dagaalkaas meesha uu ka socday. Laakiin markii dambe waan iska dareenay in wasaaradda warfaafinta, maadaama xumle ka socday ay ku jireen, in SWJ iyadoo ka duuleysa maadaama qodobo badan oo xasaasi ah ay ku jiraan xeerka saxaafadda oo wariyaashuna aysan dan u ahayn, 3 maalmood oo soo socota waxaan qaban rabnaa tababar loo qabanayo 30 wariye, kaasoo akhriskii 1-2 marin doona. Ugu dambeyn ayaa kulankan maalintii soo koobaad waxaa soo afmeeray agaasimaha xiriirka warbaahinta gaarka loo leeyahay ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya.